afayeenkii hore ee madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland maxamuud warsame jaamac kana mid ahaa musharrixiinta xisbiga kulmiye uga loolamayay gobolka Sanaa gaar ahaan golaha wakiilada kana mid ahaa musharrixiintii ka hadhay tartankaasi oo telefishinka caalamiga Horyaal TV kula hadlay gudaha magaalada Cirgaabo ayaa haneeniyay hambalyeey isugu diray 12 mudane ee ku guuleystay tartanka doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaaga ka kala sharaxnaa saddexda xisbi qaran ugu mahadnaqayaa aad iyo aadnaan u hambalyeynayaa taageerayaashaydii hiliyo hoogay ila garab joogay hadhiya habeenay ila hareer taagnaa inaan guusha hanto inaan hankayga meel mariyo inaan kursiga aan u holaday halka uu yaalay inaan gaaro ila garab istaagay inay guushay gaarsiiyaan tani intay bilaabantay doorashooyinka isku sidkana ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo habeenkii xalay ahaa natiijadii lagu dhawaaqay ayna soo baxeen 12 xildhibaan oo matali doona gobolka Sanaag waxaanu wada tartanay 35 mudane waxaana laga doonayay 12 mudane waxaan doonayay inaan ka mid noqdo aan u tartamay inaan 12 ka mid noqdo waxaanan ogaa oo aan aaminsanaa in guusha iyo guuldarradu ay wada socdaan oo ay gacanta ku jiraan bulshada gobolka Sanaag oo kala dooranaysa xildhibaanada anigu waxaan soo gaaray meel aad wanaagsan waxaanan imi codkii ugu wanaagsanaa ee uu mudane kursi ku hanan lahaa 2999 cod oo u dhiganta cod 3000 oo cod ayay taageerayaashaydu ii haneeyeen oo ii hibeeyeen oo ay gacantayga saareen 24 cod ayaa mudane iga sareeyay ku guuleystay mudanaha kale ka sii sareeyay 3-4 cod buu dheer yahay waanu haneeynayaa waanu hibeeynayaa waanu ku hambalyeynayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan uga rajaynayaa inuu xilka ku asturo ayna noqdaan kuwii mitalaad dhaba ku mitala gobolkooda taageerayaashayda mugeyn miisaanka lahaa waxaan leeyahay waynu guul daraysanay waynu guuleysanay mar haddaynu soo gaadhnay albaabkii kursiga waynaan gelin uune albaabkiin joognaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin waanan idinka mahadcelinayaa maal igumay raacin magac gaarana igumay raacin cid gaara oo ii soo dirtay oo soo dhabartaabto ku tiri maxamuud raacana may jirin waxay igu raaceen mabda waxay igu raaceen barnaamijkaygii iyo xogtii aan u soo gudbiyey iyo damacaygii aan u soo bandhigay waxayna ii muujiyeen lixijeclo aanan weliga ilaaweynin horaan doorasho u galay oo guli deegaanka aan u tartamay 2012-kii waanan ku guuleystay oo codkanaan helay mid lamida ayay berigaana isiiyeen kursiga golaha deegaankana way gaarsiiyeen doorashona kumaan cusmayn xilalka qarankana kumaan cusbayn waxaan ahay qof u bislaaday baan ahaa tartankii doorashooyinka waanan filanayay guusha iyo guuldaradaba laakiinse waxaan aaminsanahay inaan tacabkoodii khasaarin ay meel fiican keeneen taageerayaashaad u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda garoomooyinka ka yahay oo doorashadan oo nooceedu dalka ku cusub yahay oo dalal badan oo adduunka ku cusub yahay oo doorasho isku sidkana oo golayaashii deegaanka iyo wakiilada inay xukuumaddu maalkii ku baxay iyo miisaaniyaddii ku baxaysay ay suurto gelisay oo ay hirgelisay ammaankeediina sugtay waxaan aad u bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka oo amniga si fiican oo sidii la rabay u sugay waxaan aad iyo aad u aamanayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo u dareeray doorasho xor oo xalaala oo muujiyay dimuqraadiyadda Soomaaliland inay tahay mid aan midmado ku jirin waxaan si gooniya u hambalyeynayaa komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Sanaag iyo komishanka doorashooyinka degmada Ciirgaabo oo aan leeyahay cadaalad aan ku qancay iyo codkaygii goobaha iiga yimi oo aan waxna ka dhinayn waxna dheereyn ayay ii soo saareen anigu muraaqibiinteedii wakiiladaydu intii ay ii soo gudbiyeen aan madasha lagaga dhawaaqayay aan halkaa ka helay oo aa 3000 cod oo hal codla waxaan leeyahay dadaalkaan muujiseen qarankiina muujiseen aad iyo aad baa u mahadsantiin baada saxaafadda cid kastoo Soomaaliland jecel cid kastoo Soomaaliland taageerta iyo cid kastoo aniga magacayga iyo muuqayga garanaysa guusha ila jecelayd i garab istaagtay i taageertay dad badan baa jira oo dhaqaale igu taageeray kuwa aanan weydiisan oo dhaqaale ii soo diraa jira kuwa aan weydiistay oo iga soo jawaabaa jira kuwa ii soo wadeen ila soo gaadhin baa jira kuwa codkoodii igu taageeraa jira kuwa inaan soo baxo jeclaa oo laakiin cid kale waday baa jira kuwo meelo kale joogay oo guushayda jeclaa baa jiray oo codkooda ila soo gaadhway dhammaantood waanu wada mahadnaqayaa abaal baanan u hayaa waanan kala ogahay waxaan leeyahay abaal bara abaal buryo dheeraada ninba kiisa kan ugu bedeli beerka kooksooni dalkaygii baan joogaa Soomaaliland baan joogaa dowladdeedii xisbiga kulmiya joogta kama burwarayo kamana cabsanayo in aan meelaan u shaqo tago waayo ama waxaan qabto waayo qarankaygana inaan u shaqeeyaan diyaar u ahay
شعب كيجينا لتشوغان دياروهاي تنتينا نشغيستان دياروهاي اديات باو مهد سنتين ميلك استوى تشوغتان وحالي قوليستا وينو قوليستان ايقر واقصادا قوشونا ومري قابطو يمري قعان تساركو سيسو لابدا مانا واللور داشي ووالو تاقيي مدحويني البادعا عذير بيكودعان عد بدن بيكودعان ترتن حرو حلالة إن لقلون باميهة سومال لان الديمقراطية دي إن يموتشيسو أو أي نترتمي كرين الموتشيسة عدالة دورشادان إن وحي هوسو قاردي إن لبقفو حسكو حافظة أوهي الهوساي أي كلا ترتمانو لبما يوضو كلا ترتما كرسيقون باكياني دمعا كياني بيب ما تشرتو عيبنا ما تشرتو عيل قبي عنصريدنا ما تشرتو لتكستان وحلايا هلا يسوع على الحال نادو هانا اللي يسعفيو إسماعيل يوسف بكيلة هوريال تي في